gudoomiyaha golaha shacabka soomaaliya shii qaadan maxamed nuur madoobe ayaa shir gudoomiyey kulanka guddiga joogtada ah ee golaha shacabka baarlamaanka soomaaliya oo lagu qabtay xarunta gudoonkii guddiyada ee filla hargeysa kulanka guddiga waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka marwe sacdiye yaasiin xaaji samatar iyo ku-xigeenka labaad cabdulaahi cumar abshirow waxaana looga hadlay qorsha howleedka guddiga oo ay ugu horreeyaan qaabaynta iyo kala horumarinta hindisa sharciyeedyada golaha shacabka iyo ajendayaasha markii kulanka uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta ugu warbixiyey xildhibaan maxamed cabdulaahi xasan nuuxa maanta oo ay taariikhdu tahay nofembar 21-keedii 2022-ka sanadkan dhammaanaya kulankii tobanaad ee guddigan joogtada ah ayaa maanta qabsoomay ajendaha kulanka ayaa wuxuu ahaa qaabka ugu habboon ee loo kala horumarin karo ajendayaasha muhiimka u ah golaha shacabka ee ay xukuumaddu soo gudbisay saad ogtihiinba kalfadhiga labaad ee golahu waa kalfadhiga ugu shaqada badan yahay gudoomiyaha golaha shacabka mudane sheekh aadan ayaa wuxuu isugu yeedhay kulankan guddiga joogtada waxaana looga arrinsan hayay muhiimadda ay leedahay kalfadhigan labaad gaar ahaana ajendayaasha yaalla ajendayaasha ugu soo horreeya waxaa kamid a miisaaniyadda oo waxaad ogtihiin miisaaniyadda mar walba sharciga miisaaniyadda brioriti muhiima inuu uleeyahay waddanka oo kan wax lagu maamulaya inuu yahay mar walbana uu golahu ansixiyo xukuumadduna ay soo gudbisay kaasi inuu noqdo ajendaha ugu horreeya ee berineriga la keenayo sidoo kaleeta waxaa ku jiri doona hadduu ilaahay yidhaahdo xerosaadka golaha shacabka oo isagana wax laga bedeli doono iyo kolba intii ku xigtay shuruucihi sidaa ay kusoo kala horeyn doonaan laakiin muhiimadahaas oo dhan waxay dhaqan gelayaan kalfadhigan hadduu ilaahay yidhaahdo oo dardar xoogle looga baahan yahay golaha inagu og xaaladaha waddan ku jira oo la dagaalanka khawaarijta iyo inay isla socdaan mar walba meelmarinta shucuruucda waddanka saas ayuuna guddiga joogtadii muhiim ugu ahaa in maanta shirkan u yeesho waxaa kaleeto oo aan ka codsanaynaa xildhibaanada qaarka ku maqan dibadda inay yimaadaan oy weliba gudaha soo galaan sida ugu dhaqsiyaha badan ee fursadda ay ugu saamaxayso si aynan u dhicin shuruucda la rabo inay meel maraan inuu ku yimaado wax gaabisay saa darteed marka waxaan u jeedinaynaa si codsi ah inay yimaadaan xildhibaanadii fasaxa ee kasoo laabanaya wixii ku dhiman waddanka dibaddiisa ama duruufo gaara aynan kolkaa la xidhiidhin ee aan haysanin fasaxa inay iyaguna soo galaan si ambaqaadka geedigan hadda lagu talagalay ah meelmarinta shuruucda iyo ka shaqayntuba inay noo suuro galaan kulankii maantana intaas ayuu gudoomiyuhu kusoo xidhay markii u dambeysay cabdisattaar xaaji cali tv ga shabelle